iyadoo weli lagu guda jira dadaalada lagu doonayo in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo doorashada Soomaaliya ee golaha shacabka ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa uu saacadihii ugu dambeeyay waday kulamo xasaasi ah oo arrimahani la xidhiidha. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roobli ay weheliyeen xubno kale oo ka tirsan golaha wadatashiga qaranka ayaa kulan la yeeshay wakiilo ka socda beesha caalamka oo si adag ay uga wada hadleen arrimo la xidhiidha dardargelinta iyo dedejinta doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inay ka go'an tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo doorashada cagajiidka ku socotay iyadoo turxaan bixinta iyo toosinta wixii kasoo laabtay lagala tashanayo dhammaan dhinacyada ay quseyso. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa beesha caalamka uga mahad celiyay taageeradooda la xidhiidha dowladiska Soomaaliya isagoo ballan qaaday in doorashada ay ku qaban doonaan si cadaalada. Shirka golaha wadatashiga qaran ee weli ka socda Muqdisho ayaa marba marka ka dambeeya waxaa ku soo biiraya dhinacyo kala duwan iyada oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubnaha kale ee shirka golaha wadatashiga kala qaybgalaya ay sidoo kale kulan la yeesheen wakiilo ka socday xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ay ka wada hadleen dardargelinta howlaha doorashooyinka iyagoona dhageystay talooyinkooda ku aadan hufnaan la xidhiidha howlaha doorashooyinka dalka maadaama xubnaha mucaaradku muddooyinkii ugu dambeeyay dhaliilo badan ay u saarinayeen dowladda Soomaaliya kuwaasoo la xidhiidhay howlaha doorashooyinka. Xubnaha mucaaradka ah ayuu ra-iisul wasaaruhu min mid aragtidooda u dhageystay wuxuuna tilmaamay in loo baahan yahay in ay ka qayb qaataan dardargelinta iyo ka qayb qaadashada doorashada islamarkaana muhiim ay tahay in waqtigan xasaasiga la iskaashado. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa la filayaa in uu sidoo kale kulamo la xidhiidha wax ka weydiinta doorashada la yeesho ururada bulshada rayidka haweenka iyo daneeyayaasha kale ee Soomaaliya si dhinacyada iyagana doorkooda ay u qaataan go'aano midaysan oo la xidhiidha doorashooyinka. Si kastaba haatee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa bixinaya dadaaladii ugu dambeeyay ee uu ku doonayo inuu ku guuleysto qabashada doorasho waqti kooban ku dhacdo xor iyo xalaalna ah oo ay ku wada qanacsan yihiin guud ahaan dhinacyada ay quseyso iyadoona ay xusid mudan tahay in muddooyinkii ugu dambeeyay isaga lagu eedeynayahay inuu yahay shaqsiga cagajiidka ku wada ah doorashooyinka Soomaaliya balse ra-iisul wasaaraha ayaa caddeeyey in uu iska fogeynayo arrintan islamarkaana isaga ay ka go'an tahay ka shaqeynta midaynta iyo sidoo kale dardargelinta howlaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya mar kasta waxa ay kala hadlayaan arrimaha la xidhiidha doorashada iyaga oo ku dadajinaya in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo doorashooyinka oo waqti dheer soo cagajiitamayay. Dhowr jeer oo kala duwan jadwalo loogu talagalay in lagu soo gabagabeeyo doorashada 2017 mudan ee aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaan suurageleen. Idaaros Magne, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.